dhalinyaradi dhawaanta ku guuleysatay imtixaankii loo galay wajiga labaad ee barnaamijka carabiska dhalinyarada shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa waxay subaxdii hore saaka rasmi ah uga hanbaxeen magaalada Boora ee xarunta gobolka Awdal. Ardayda dhalinyarada oo tiradooda ay dhanta ay ku dhawaa 900 arday ayaa waxay ku sii jeedaan xarunta tababarada ciidamada ee Darweyne, halkaas oo ay kaga qayb galayaan difaaca labaad ee barnaamijka carabiska dhalinyarada shaqo qaran. Intii aysan dhalinyaradan ka hanbaxin magaalada Boora, waxay isugu yimaadeen xafiiska maamulka gobolka Awdal, waxaana dhalinyaradan ka qayb galaysa wajiga labaad ee barnaamijka carabiska dhalinyarada shaqo qaran. Halkaas kala hadlay oo la sii dardaarmay taliyaha qaybta ciidamada booliska gobolka iyo sidoo kale badhasaaf ku xigeenka gobolka Awdal, waxaana dhalinyaradan ay ku adkeeyeen in waajibaadkooga kaga aadan wajiga labaad ee carabiska dhalinyarada shaqo qaran ay si wanaagsan u soo gutaan. Waxaad galaysaan maanta laga bilaabo nolol ka duwan tii aad hooyga aabe iyo hooyo kula noolaydeen. Qureeca lagu dhigi jiray, qadada lagu dul dhigi jiray, hurdada la odhan jiray inankiibaa hurdaha kicinina, nolol ka duwan oo ka adag ayaad gali doontaan. Ninka askarigu waa laba nin. Maanta wejigii koowaad ayaad ka gudbaysaan, wejigii ninka labaad ayaad u gudbi doontaan. Shaqada ciidanku aad bay u adag tahay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhagan nuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqada qaranka eed maanta u hanbabaxaysaan aad ku guulaysataan. Sidoo kale waxaan aad idugu hambalyeynayaa runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala inaad noqotaan. Saudi sheega taliyuhu kulley xagga ciidanka taliyaha noo aqoon badan, Saudi sheega weeyaanoo haddaa inagu ka qayb qaadan weyn ayaa ka qayb qaadan inaad noqoto sirgaal aqoon leh oo aqoontiisu dhisan tahay xidigana haysta aad baad uga duwan tahay ninkaanan waxba baranaya sirgaalka noqday. Sidaa daraadeed markasta option weyn baad leedahay. Intaasi kadib waxaa dhankooga wax ka weydiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradii maanta ka hanbaxaysay magaalada Boorama, waxaana ay ku cabireen dareenkooga sida tan. Waan dhowahay wariye Cimraan adiga ee TV-ga Star TV. Ka waran dareenkaaga saaka Darweyne aad ku sii jeedaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato fiiska labaad ee shaqo qaran. Waxaan filayaa inshaallah inuu noqon doono mid sidii kii hore kala guuleysta. Rajo aad iyo aad u sareysaan qabaa. Runtii dhabaradaygu waa wax ragga loogu talagalay. Inshaallah muddada inta la leegaalka soo joognina waxaan filayaa inaan nahaano kuwo samra u dhabaradayga xaaladda ka jirta meesha tagayno ee meesha lagu tababaranay Darweyne. Ninkayga ma qiyaasi karo waa sababtoo ah waxaan oo aanba baxay runtii maanta inaan danta qaranka iyo dadka aan runtii qaybtii markayga aadan ka dhalinyar ahaan aan runtii soo gutay inshaallah. Kulli aan rajaynayaa markaan soo laabto wixii halkan ka soo faa'iido haddii Ilaahay dhaado si toos ah cadaalad ku jirta haddii Ilaahay inaan dadka u gaarsiiyo. Kulli dareenkayga ma qiyaasi karo waxaan 16 sano ku soo tabcayay yar maanta runtii ee talaabadii ugu horeysay xaqiiqinteedii aan qaaday marka maashaallah maanta. Magacaygu waa Aftaa Cilmi Cumar. Runtii anigoo ahaa difcadii hore waxaan hambalyeeyay iyo bogaadimo dirayaa dhalinyaradan hadda diyaar garoweysa maanta anba baxaysa. Waxaan leeyahay runtii meeshaasi dhalinyaro far badan oo Soomaaliland oo dhan ayaa isku imaneysa. Qof walba maarta waa inuu la qabsadaa, waa inuu si howlkarnimo ah xilkasnimo ah iyo walaaltinimo ay ku jirto oo ixtiraam leh oo ula dhaqmaa bulshadiisa waan bogaadinayaa dhalinyarada. Si kastaba ahaatee sabootiskani loo sameynayo dhalinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal ee qaybta ka noqonaysa difaaca labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee carabiska ee dhawaanta uga furmi doona deegaanka Darweyne, waxaa dhankooga ka maqurtay maamulka degmada Booramo ay ahayd inay dhalinyaradan sii dhiirigeliyaan si la mid ah maamulada degmooyinka gobolada kale ee dalka. Wa Imran Hussein Aden, wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.